arrinta ku saabsan dagaalada iyo rabshadaha iyo colaadda magaalada Gaarkacyo ka taagan. Waxaan ku heshiinay in ergo wasiire ah oo dhankiisa ka socda uu soo diro, annana dhankeenna ergo wasiire ah oo dhankeenna ka socota aan dirno. Labadii ergana hadda waxay wada joogaan magaalada Gaarkacyo. Maanta xiriiradii ugu horreeyey ayay sameeyeen. Waxaan rajaynayaa berina horumar inay ka sii gaari doonaan sidii xabad joojin loo samayn lahaa. arrinta ayada ayay xasaradaasna loo joojin lahaa.